maareeyta soo taraawiix tukanaya la dilay marka jumco iyo ramadaan iyo maareeytay salaatul maareeytay taraawiix waxa way khair oo dhan u kulansaday waa halyeegii qaran ee kubada cagta dalkeena Soomaaliya Abdulli Olaad Qanyare Gaatamo oo ahaa golhayihii xulka qaranka dalkeena ayay lagu aasay isbitaalka xoogga dalka dad fara badan oo isugu jira bahda sportiga masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa ka soo qayb galay aaskiisa iyadoo salaadii janaasada lagu la tugtay halkii lagu aasay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay aaska Allaha u naxariiste Gaatamo ayaa ka tacsiyay geeridii ku timid marka waxaan aad maaragtay ugu guugaabinayaa dawladda in masuuliyiinta dawladda ay geeriyooto kasta oo dhintaano in la garab istaago ilaaha u naxariisto walaalkeen Cabdiweli Cabdicasiis Olaad oo walaalkiis ka weyn ahaa iyo dhammaan reer Olaad iyo ehelada kalena waa u tacsiinaya samari iimaan dhammaanteen waa ahlu khayr inuu ahaa waa la isku raacay maalin jimcu maaragtay godgalay wuuna soomanaa maaragtay asoo taraawiix tukanaya la dilay marka jimco iyo ramadaan iyo maaragtay salaatul maaragtay taraawiix waxa way khayr oo dhan u kulansaday marka ilaah u naxariisto waana loo wada duceeyey ducadana maaragtay nin walba waajib aa saaran ha u duceeyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan taaganahay maanta aaska walaalkay Cabdiweli Olaad Qanyare oo runtii ahaa nin walaal ah oo qalbiyadeena ku weyn maaragtay nin dhallinyarada soomaaliyeed qalbiyadooda dhammaan ku weyn ahaa maaragtay nin jecel maaragtay inuu dadka garab qabto dhallinyarada maaragtay uu heel mar walba u noqdo wuxuu ahaa nin wanaag badan aan ku ogeyn waxaan rabaa inaan u tacsiyo ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta intuu ka geeriyooday sabar iyo iimaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahay ka siiyo annagana gadaasheena ilaahay subxaanahu wa tacaala nama fidnayo asagana ilaahay aan ugu barino waxaa lagu jiraa bil ramadaan inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaadkiisa uu waafajiyo maanta halkan waxaan u taaganahay aaska walaalkeena marna macalinkayga oo qaali aad aan u jeclahay run ahaantii aad aan ugu tahay geeridu ku timid waxaan ugu baryaynaa inuu ilaahay jannadiisa waasiciyo kitaabkiisa kasiya annagana gadaashi ilaahay nama fidnayo run ahaantii geeri xanuun badan ahayd nin aad noogu qaalisan oo ahay oo lanjanti ah oo adduunka dhan hadda soomaali dhexdii laga yaqaano oo wax badan soo qabtay ciyaartooy badan soo saaray oo maanta hadda anigaan meesha taagan xataa dhiirigelinteeda iyo meesha kubadda kasoo galay wuxuu saameynuu ku leeyahay run ahaantii mana ilaawi doono mar walba niideen kama go'i doono waxaan u rajeynaa inuu ilaahay asina uu su-aasha aakhira ilaahay uu fududeeyo oo kitaabkiisan gacanta midka ku siiyo ilaahayna waxaan uga baryaynaa walaalkeen Gaatamo gurigiisa runtuu aaday annagana kolley waxaan hadda wixii ka dambeeya waxaan keliya aan samayn karno waa inaan u duceyno ilaahayna waxaan uga baryaynaa bil ramadaan aan ku jirnaa in ilaahay ma arkino uu qabrigiisa u waasiciyo kitaabkiisana gacanta midigta ka siiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aniga waa Jamaal Xaashi xogayaha xiriirka xarika boodka waxaan meeshaan u imaanay aaskii walaalkeena Cabdiweli Olaad Qanyare Gaatamo allah u naxariisto wuxuu ahaa bahda sportiga muddo badan kubadda cagta kusoo jiray ciyaaryahan borteeri naadiga banaadir telecom uu ahaa goolhayaha qaranka soo maray marka qabrigiisa allah waasiciyaan leenahay jannadii firdowsan allah ka waraabiyo samri iimaanna allah naga siiyo xalay ayaa kooxu hubaysan waxa ay ku toogteen masjid ku yaalla degmada afgooye ee gobolka shabeelaha hoose xilli uu tukanayay salaadii taraawiixda inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun